mareeb iyo cadaado iyo gaalkacyo xoogaaga yaroo farqiga ah oo ugu badnaayoon maqla wuxuu ahaa ayadoo la leeyahay zuuga jidka taagan oo raba doorashada inuu ka qayb galo. Xoogaagaas yarkaa safarkan safarka ku xiga inala ka saxan rabnaa haddii la yidhaah. Mudane madaxweyne, madaxda dhibka ugu badan oo qabsada waxaa ka mid ah xafladda markii la bilaabo inay dhammaystaan ay ku qasban yihiin, dadka kale waa iska danaystaan oo hadday xafladda xoogaa dareemaan waa ka tagaan. Marka raalli ka ah oo haddii khudbadaadu meesha u dambeeday ku soo aado ay xoogaa yaroo hurdaa yeelato. Waxaan isku dayayaa inaan xoogaa sii yaro kiciyo si aad markaas ayagoo diyaarsan u timaado. Waxaan rabaa runtii inaan sheego dowladda galmudug markii loo fiiriyo dowlad goboleedyada qaar urdun ahayd inay ku guulaysatay doorashada in waqtigii loogu talagalo lagu heshiiyey ku dhammaato, welibana magaaladii koowaadna ay iyadu noqotay qoladii koowaad ee ku dhammaysay, magaaladii labaad markii la dhammaynayana annaga iyo koonfur galbeed dowlad goboleedkii koonfur galbeed aan isku mar dhammaynay. Waxaan rabaa inaad ogaataan oo rabaa halkan inaan ka sheego, doorashada galmuduga la dhammeeyey macnaheeda la mid ma aha doorasho kale ee dalka meel kale ka dhacday. Waan sababaynayaa marka. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaataan in xamaasad ama faan iga keenay, laakiin waa sababaynayaa. Waxaan u sababaynayaa waxaa taala 37 kursi oo lagu daray 8 senator, macnaheeduna waxa weeye 45 kursi. 45-taas kursi, kursi walba oo ka mid ah dadkii ku tartamayey mid walba midka kale buu ka dhib badan yahay. Sababaha waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya hadday u tartamayaan 20 murashax madaxweyne, 15 ka mid ah waxay ka soo jeedaan galmudug. 15-kaas murashax madaxweyne waxay la soo wada xiriirayeen madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug iyagoo danaynayay nin walba xildhibaankiisii inuu soo saaro. Waxaan ka warhaynaa maamulka andariskan ee hadda Puntland, inta laga warhayo murashax ilaa hadda dhawaaqsan ma jiro. Waxaan aa jirta ah in murashax uu ka soo socdo halkaas. Maamulada kale Hirshabeellana waxaa ugu muhiimsan oon ka haynaa Sheekh Shariif. 15-ka kale ee dalka u taagan, haddaad ka bilowdo madaxweynaha hadda xilka haya, madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur murashax madaxweyne, Cabdikariin Xuseen Guuleed murashax madaxweyne, Xasan Kheyre murashax madaxweyne, Jibriil murashax madaxweyne, waan wadi karaa ilaa galabta. Dadkaas oo dhan waxay u baahnaayeen in madaxweyne Axmed Cabdikaari qoorqoor uu usoo fuutiyo dadkii ay ku guuleysan lahaayeen. Runtii assignment yar ma ahayn. Waxaa kaloo la weydiiyey sababta mar walba baarlamaanka Soomaaliya ay dadka reer galmudug uga muuqdaan. Waxaa sabab u ah hadda senator Cabdixakiin aan isku sheegaynay kuraastan dadka soo doontay, qofka koowaad, qofka labaad, qofka saddexaad, midka afaraad, mid la tuuro lagu maarko. Marka hertan aad iyo aad u tiro badanaa lagu soo maraa, marka u dambaysana kan soo baxay ruuciisa birlab ah. Xala waxaan ka qayb galaa xaflad saaxiibkay Cabdiraxmaan Cagaweyne. Waa ka sheegay madaxweyne maxaa yeelay Cabdiraxmaan Cagaweyne markuu tartamay war kursiga odow waa kursi kulul. Haddii markii kursiga odow ay ku tartameen Maxamed Siciid Yare iyo Kudun Ximaa iyo ninka la yiraahdo Cagaweyne, kii soo baxaba midka kale waa kasii kululi. Kulli kuraasta dhanna waa sidaasoo kale. Waxaan rabaa marka inaan sheego halkan ka sheego in doorashadii lasoo gebagabeeyey oo duruufahaas lahayd runtii inaysan arrin fudud ahayn. Waxaa kaloo xusid mudan in iyadoo ammaankeenna aan ognahay dowlada goboleedyada qaar ee nala midka ammaankooda aami soo mahaya, annagoo ammaankeeda aan ognahay, taliyaasha loo soo gurmaday iyo kuwii dowlad goboleedka joogay oo la isu tegay inay ammaanka sugayeen, haddana in dhib la'aan Ilaahay noogu soo xalliyo. Waxaan rabaa marka anigu khibrad yaraan u lahaayo 2016-kiina waa joogay, haddana waa soo joogay. Waxaan nasiib u helay in gaalkacyo doorashadeedu timaado, dhuusamareeb iyo cadaado iyo gaalkacyo xoogaaga yaroo farqiga ah oo ugu badnaayoon maqla wuxuu ahaa ayadoo la leeyahay zuuga jidka taagan oo raba doorashada inuu ka qayb galo. Xoogaagaas yarkaa safarkan safarka ku xiga inala ka saxan rabnaa haddii la yidhaah.
wixii intaas ka dambeeyda kuraasta waa la cajiimi jiray sanadkii hore cabdigariin guuleed baa joogay meesha la yidhaahdo cadaado maana maqal suug soo istaagay marka waxaan rabnaa doorashada sideeda kale loo saxayaa haddii ilaah yidhaahdo suugaguna howlo kaley leeyihiin waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo dadka reer gaalkacyo oo u horreeyay meyerkooda mudane madaxweyne soo dhoweyntii waqti yar ayaa doorashada gaalkacyo lagu soo gebagabeeyey magaalada waqti yar baa lagu qalabeeyey hoteeladeeda guryaha soo dhoweynta amniga runtii waxay ahayd guul ay u soo yeetay gaalkacyo waxaan rabaa inaan ku soo qatimo niman baa ila kaftamay maalin dhoweyd oo waxaa la yidhi xildhibaanka markaan soo noqdo nin ii yimid wuxuu yidhi ni waxaan kaa codsanayna inaad rogacali ceel dambe ha qodi maxaa jira ari xildhibaannimadii iyo dadkii aad nagu dirtay yidhaahdeen marka waxaan rabaa madaxweyne halkan inaan ka sheego ceelasha mashruuciigii damajadiidnimada iyo saaxiibo kale iyo waxbaan ku soo dhammeeyaah xildhibaannimadu ma bixiso marka xildhibaannada sanadka dambe hadday soo laabtaan ayagoo wax wedin yaan la karbaashin haddii ilaah yidhaahdo ayagana waxaan u sheegayaa xisaab unbaa sugayso sida hadda ninka odaga uu meeshaan ka yidhi bal ha dadaalaan aad iyo aad dadaal aan uga codsanayna waxaan rabaa inaan sheego runtii dhammaan dadka reer galmudug ka soo baxay dadaal aad u tira badan baa lagu soo baxay oo lagu beeshay waxaan rabaa si gooniya waxaa jirta silkiga diblomaasiyadda marka lagu jiro kabiira diblomaasiyiin wax la yidhaahdo hadda kabiir alxildhibaaniyiina jira ambasador dhabancad si gooniya in loo salaamo hadda ambasador dhabancad afar nin oo soddon jirra uu ka tallaabsaday wareegii koowaad marka nin dhib ayadoo loo malaynaynin marka nin dhib yar maahan ambasador ku soo dhawow baarlamaanka soomaaliya waxaan rabaa hal arrinaan marka u qatimo baarlamaanka hore sidaad u moodaysiin ma markaa tagto kuwa iska buuqaaya kuwa badar cunaaya mid xataa xanjo iska ruugaaya adigana taayaa soo xirata waxaa isleedaha nin muhiima tahay waa isla ololeyba meesha dhan afaraa mooshin iska wadata xaggay shirahayaan markaasa marka dambe waxaa dareemay inaadan waxba ahayn hoolkaasa horta usoo socotaan ambasadorka iyo dad badan brotocol iyo noloshooda dhanba systemay kusoo socota moogtahay annaga markii dambe marka waan fahnay kuleetigan kula dhegna baasha muday kula dheg jawaari kula dheg cabdixakiin iyo annagu isku dheg marba qolo oon dadkan badanoo marka reer galmudugtaana iskula dhegidda iyo xaniyahay jecel yihiine hadda gabdhahaan iyo wiilashaanle waa jecel nahaynoodo waa dagaalkii oon iyo kuleetiga wax ku dhegan waxaan rabaa inaan hal arrin ku soo qabtigo oo madaxweynaha aan ugu mahad celiyo dowlad goboleedyo badan baa jiray dalka dowlad goboleedyana muxaafid bay ahaayeen kuwana mucaarad ay ahaayeen horta dowlad goboleedyad mucaaradka qof muxaafida lagama soo saarin hadduu xataa waxqabad fiicnaa 16 xildhibaan hal maalin oo la doortay ayaa la sheegaya meelaha qaar oo la soo saaray dowlad goboleedyadii muxaafidka ahay oo madaxweyne axmed kaariye ee saaxiib galaa lagu tirinayana ayagana wax mucaarada lagama soo saarin qoortaa laga jaray dowlad goboleedka galmudug waa meesha keliyaoo mucaaradka calamadoodii la yaqaanay laga soo saaray horta aniga anaaba kowna ka ah waxaana asalkaan isleeyahay reer mudugnimada ruuxeedaa qayb ka ah is-ogolaashay ku salaysan tahay is-aqoonsiga ku salaysan tahay runtii madaxweynahana 2 sano lasoo dhaafay dad badan ayuu isu keenay dowlad goboleedka galmudug waa ka warhaysaan markii loo doortay dadka aragti duwanaan ka mid ahaa laakiin inta wacay oo dib u leeshiyo ilaa wasiire ay ka noqdaan dad muhim oo saaxiibada ay ka mid ah yuu gaaray madaxweynaha waxaan rabnaa jidkaas inuu soo wado sii wado inta ka dhimanna halkaas uu ka sii wado hadda sheekadu waa macantahay laakiin madaxweynaha iskala caawo marka intaasaan ku simaya hadii ilaa